السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحان جعلستي إناني لو ذاك قصة كمي ذا قيسوين كسادة عمقالة مقدشو وقصة آت ومرقة بلان قصة دان وحا كشي كينا يوالالك إي قصة دو قد علي وحا وكوب بلا ويسيطة وحان كمي ذا هاي وذياشة بجاجلي ذا كشي قي حافظها مقالة مقدشو هذين هذين ذا كمي ذا وحا يصورا عي كبر آت وقرح بلان أور ألن يرأة وحا يقول تيري waxaa dhigaysa xaafad hebel oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waan geeyay oo waxay wacatay lambar ama telefoon markii aan geeyay meesha ay doonaysay. Nasiib darrada telefoonkii lagama qaban. Waxay ugu tiri xaafad hebel kale ii geey oo ah xaafad labaad oo meesha aad ugu dhow. Waan geeyay oo markii labaad waxay wacatay telefoon. Nasiib darrada telefoonkii waa u tinsanaa ay wacatay. Waxay ugu tiri meel saddexaad ii geey oo aad meesha uga fog. Waan geeyay xaafadii saddexaad oo isla sidoo kale waxay la soo baxday telefoonkii waxay wacatay lambar waa laga qaftay oo waxaa lagu yiri waan ka fogaayay xaafadda oo ma joogo caawana ma haleeli karayo inaan is aragno ee mar kale inooga dhig. Telefoonkii iyadu aad u caraysan bay timisay aniga ayay igu soo jeesatay oo waxay igu tiri lacagta iga doonaysa waa imisa. Waxaan ku yiri waa $8 waxay igu tiri haddaba imaqal anigu wax lacaga ma hayo ee beri baan kuu soo diri doonaa EVC ahaan ee lambarkaaga ii sheeg. Aad buu u xanaaqay iyagii bajaajleyda ahaa ee bitaajkii kaxeenayay oo qisadan ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi aad baan u xanaaqay oo waxaan ku yidhi lacagteeda si oo waa xalaasheyda oo waan shaqaystay. Haddaba waxay ku tiri waa xaqiiq anigu wax kulama kaftamayo wax lacagna ma hayo. Markaas markii ay dareentay inuu aad iyo aad u xanaaqsan yahay imankii bajaajleyda ahaa baa waxay tiri haddaba caawan kula seexanayaa waxaad doonaysa iga samayso haddaad $8 ii dhaafayso oo aadan ii qabsanin. Yarkii asoo dhoola cadeynaya yaa wuxuu yidhi haddaba waa igu ciyaaraysaa iyada ciyaarta. Markaasay ku tiri ma ahan ciyaar ee waa iga dhab haddaad ii cafinayso $8 caawa waxaad doonta iga samayso. Haye baan ku yidhi oo waan isku raacnay arrinta iyada ahaa. Waxaan geeyey xaafad meesha aad ugu dhoweyd oo degnaa wiil saaxiibkaya. Wartii baa habeenkii seexanay oo intaana seexan waxaan ka raacay familkayga waxaan u sheegay inaan caawa soo hooyan karin oo aan imaan karin xaafadda sababtoo ah magaalada oo aad u xirxiran waddooyinkooda howlkalna uu ka jiro. Sidii ayaan ku qanciyay reerkayga inaan caawa soo hooyanin habeenkii halkaas baan iskaga baashaanlay aniga iyo gabadhii oo xilliga waaga wax walba oo ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn bartaas ayaan ku samaynay. Markuu magaagii beryey baa gabadhii kaxeeyay waxaan geeyay laamiga bartaas ayaan isku galmacsalaameynay. Saddex maalin kadib anoo shaqada ku guda jira ayaa waxaa isoo garaacay telefoon aanan garanayn. Waxaa igu tiri ma ii garanaysaa? Markaasaan ku yidhi haa codkaaga ayaan fahmay oo gabadhii habeenkiisa ma tihid. Haa bay igu tiri waxay igu tiri haddaba nolosha cusub soo dhaweey. Anigoo qosley ayaan waxaan ugu jawaabay sidoo kale soo dhaweey nolosha cusub. Haddaba waxay igu tiri HIV/AIDS ku soo dhawow. Telefoonkiina way igu damisay. Isla turbadii waan wacay laakiin nasiib daro telefoonkii way dansatay. Maalintii idil baan wacay anigoo walwal iyo walbahaar aad u xoogan i haysto ilaa maalintan waa wacaya oo telefoonkeedu uu dansan yahay. Aad anigoo u walwalsan ayaa maalintii labaad waxaan tagay isbitaal si aan isku baaro. Waxay igu yidhaahdeen wax cudura kaama muuqda ee waxaad nagu soo laabataa bil kadib si aan kuu jeeg kareyno. Bishaasi aad iyo aad bay cariiri igu ahayd. Nolosheyda idil baa isbedeshay. Waxaan ku noolaa murugo iyo fikir iyo walbahaar. Bishii ayaa si halhalay la u dhammaatay. Waxaan u cararay isbitaalkii. Markaan tagay isbitaalkii oo check up-kii lay mariyay, waxaa lay sheegay in layga helay ama aan qabo cudurka HIV/AIDS. Aad baan u murugooday. Waxa weeye waxaan dareemay murugo aad u xoog badan. Waxaan imaaday anigoo ilinta iga socota reerkayga. Waxaan leeyahay xaas iyo lix caruur ah. Xaaskeeya aad iyadana ila murugooday oo yidhi waxay igu tiri ii sheeg waxa ku haystaa. Waxaan ku yidhi waxaan qabaa cudurka HIV/AIDS oo bishan ugu dambeysay waxaan kula wadaagi waayey onkalma kula sameyn waayey. Waxay ahayd cabsi aan ka qabo inaad aduna kula wadaago waxaas. Markaas imantiina aad u ooysay asuuna aad u ooyey. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan ku furo ilmahaygii adigana aad si nabad kelyaad ku noolaataan anigana aan meel cidla iskaga noolaado. Wartii ayaan ku furay buu yidhi waxa weeye xaaska iyo caruurteedana magaalo ayay ku nool yihiin anigana meel kalaan ku noolahay oo haddirtaan waxaan ila wadaagay
وأن لا نول هي عبرك جاي أيديس لا إله إلا الله محمد رسول الله.